Afhayeenka madaxtooyada dalka Koonfur Afrika ayaa sheegay in wareeggii ugu horreeyay wadahadallada nabadda ee la doonayo in lagu soo afjaro colaadda gobolka Tigreega ee dalka Itoobiya ka socday labadii sano ee u dambeeyey ay haatan bilaabmeen. Faahfaahin aad u yar ayaa ilaa hadda laga hayaa wadahadalladan. Ma jiraan wax galaangala oo warbaahintu ku leedahay goobta uu shirkani ka dhacayo, oo ah goob aan la garanayn oo ku taala Koonfur Afrika, balse wadahadalkani ayaa ka soo yeedhay dowladda martigelisay. Wadahadalkani ayaa ah rajo wanaagsan oo muujinaysa in wadaxaajoodyadaasi ay socdaan, kuwaas oo ay garwadeen ka yihiin midowga Afrika xilli muddooyinkii u dambeeyey ay beesha caalamku dhinacyada dagaalamaya ugu baaqaysay in colaadda joojiyaan, wadahadallo nabadeed ay si dhaqsi ah u bilaabaan, isla markaasna dadka tababaalaysan loo fududeeyo sidii loo gaadhsiin lahaa gargaar bini'aadanimo. Waa Sidaa Maxamed Xasan, CBA TV. واو اسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكيش يا سما ما شاء الله صح ما عاد كش بسيط واحد كش بتحيل مفرم طبعاً دولار بات كش بنكرتها شن بات كش بنكرتها شن يتون بات كش بنكرتها لبات هم بات كش بنكرتها